الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله. بركوره وايد سلام ان قولدنا صحافده وحا هلكن تاغن ساد وارتان اليو قدوبيه قوله غورسيا ابا اوداي بارلمانكا ان هلكن وحا كرو نره جوغا خدباندي خدبانه كسو شقيهي او كسو ود هادلي سيدي ان لو دمايستري رها وحياري حوا يدي لا اسكو ما دافسنا بريهم با غولياش دخيلي ان وحان كرو سلاميا ان جمهوريه سومااليلاند دادوينه هيدا او بريهم بلغي ابي ان دغتو تاغيان وحان نغ سو بخي دونا وحان ودي شيغينا ان غولياش سو وناسن او شقيهين ارمها سكاف كرتين سفغرات لغا غاري او شرا اي دنتاي ودايغار uga baxaya inta kale salaam sida gudoomiye yaasiin haaji maxamed oo dii sheegay tahay safgara oo shawaad maalmaha dambe ila soo dhex galay ayaanu iska aragnay labada shirkadood iyo odayaal kale oo labada gola arrimahaasuna sida odayguba yidhi safgara iyo wanaag been noogu dhammaan ilaahay waxaan ku ducaynayna ilaahay inuu sida roon ina waafajiyo inuu ina hago danaheenna inagu hago isagoo inoo dulqaadanaya ulbeyn abuuray ilaahay dalka iyo dadkaba haynoo dhibeeyo haynoo barakeeyo howlaheennana aynu iyo shacab weyna aynu sidaad iyo sabida iyo isagfarashada inaynu howlaheenna qaran ahaanba ku qabsano yaasiin iyo labada shir guddoon guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhexgalay muranka yar keenay in xalliyaan ayaanu ka mid ahayn niyad wanaag baan ku galnay ilaahay waa nagu guudeeyey ummadda soomaaliland meel kastoo daafaa dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo wixii dhibe dhexdeenna yaalla ilaahay waa dhammeeyey ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa wixii dambana inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay soomaalilan ku caanamaasho isu tanaasula inuu noo dhici doono qaranka ilaalintiisa nabadgelyadiisa isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran taasuu ilaahay nagu guuleeyey bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waanu mahadnaqayaa labada goole iyo guddigii aanu ka wada tirsanayna waa mahadsan yihiin ummadda soomaalilan baraare iyo barwaaqo ku waabariisato aad iyo aad baad umahadsantahay alxamdulilah maanta si wanaagsan baa layslo meel dhigay waxaana rajaynayaa inay arrintaasi sidaa aynu ugu heebgeli doonto biqudratillah maanta meel walba wax walba waan iska dhigaynaa waxaynu tallaabsanaynaa xagga inaynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aynu maanta ka shaqayno insha allah wax weyn bay u tahay waxa weeyaan haddii khilaafaadku bataan waxaweye xasilooni daraa badan baa dhacda marka kulli tole mar kasta oo meesha ay xasilooni ka jirtana waa mar kasta oo ay markaa horumarka iyo wanaagga iyo waxaweeyaan korkac bulshadu ay siiyaado marka bulshada wax weyn bay ugu fadhidaa runtii xildhibaane waan heshiinay baa tidhaahdeen laakiin waxaan ku heshiinay bulshada oo maydaa soo bandhigay bulshada balu sheego khilaafkii isku hayay xeerarkii doorashooyinka ma golihiina lagu soo celinaya idinkaoo gudbinaya ma in golihii gurtay sida madaxweynaha aqbasheen bal bulshada waxu cadeeyan maye eg waxa weeyaan haddaad maqasho waa la heshiiyey macnaheedu waxa weeyaan adigu waxa hoose ku sii fogaanaysa intaad meel iska dhigto waxa muhiimka ah inaad raacdaabaa fiican maxay tahay waxa muhiimka ah waxa weeyaan waa la heshiiyey marka waxaa lagu heshiinayo qoraal dheer baanu ku qornay waa la soo dhammaystirayaa waa la saxiixayaa waa la shaambadaynayaa kiyo ofishala ayaa laydinla wadaagayaa dee annaguna ma doonayno inaan ka hor dhacno arrintaa laakiin xikmadda aad qaadanaysaa waxa weeyaan inaynu heshiinay arrintiina meel wanaagsan inoo marayso alxamdulilah dhammaan shacabka reer soomaaliland dhammaan dareeyayaasha doorashooyinka
maanta halkan saarkayseen waxa ka dhacay heshiis safgarada lagu dhameystirayo waxyaabihii tabashada u dhaxeeyay golayaashan taasina waxay noo horseedi doontaa un tubta wanaagsan aynu ku gaari doono in dalka doorashooyin ay ka dhacaan khilaafyadii dadku u dhaga taagayeenna maanta xal rasmiya u heleen annagu waxaan u aragnaa guul waxaan u aragnaa labada golo oo isafgartay iyaga laftigooda tilmaansaday sida ay u wada shaqaynayaan mustaqbalka inay aada isugu soo dhawaadaan arrimahana ay u baahan yihiin in si wada jir ah loogu shaqeeyo intaasaan isleeyahay idinku filan iftiimin heshiiska maanta dhacay wixii faahfaahin heshiisku marka uu dee dhammaado saxiidiisa iyo wixii ka dhimada ayuu baydan insha allahi إن شاء الله تعالى لو ذا بيدور صار شعبي قا يبص دين تكلم هذا دونه ما تنتهي رب العالمين الشيء كان ما أنت دعي جوا حكى هذا ليش الجدون كي لبدي شو الجدون بقى هذا لي إس أفكار ديو وأنا يوين وش شقيس وأنا أصل الله شقيه أيه نقرك سوما لا نشيجنا الحمد لله رب العالمين ما أنت أرن كي رأي حساسية دكعية قرك كعية وأنا صعب ترى شو الجدون كي يقول شقيه بعد ياسين يو لبدي شو الجدون guddidii isku xilqaantay inay khilaafkii jiray ee golayaasha soo kala dhaxgalay ee muranka yar keenay in xalliyaan ayaanu ka mid ahayn niyad wanaag baan ku galnay ilaahay waa nagu guuleeyey ummadda soomaaliland meel kastoo daafaha dunida ka joogaan waxaanu leenahay hambalyo wixii dhibe dhexdeenna yaalla ilaahay waa dhammeeyey ilaahay baan ugu mahadnaqaynaa wixii dambana inay sideeda ku socon doonaan jidkii doorasho iyo wadajirkii iyo midnimadii ummadda iyo walaaltinimadii xoojinteedii iyo waxay soomaalilan ku caanamaasho isu tanaasula inuu noo dhici doono qaranka ilaalintiisa nabadgelyadiisa isku haynta ummadda mas-uuliyad baa naga saaran taasuu ilaahay nagu guuleeyey bahda saxaafadda oo door muhiima qaadatayna waanu mahadnaqayaa labada goole iyo guddidii aanu ka wada tirsanayna waa mahadsan yihiin ummadda soomaalilan baraare iyo barwaaqo ku waabariisato aad iyo aad baad u mahadsantahay alxamdulilah maanta si wanaagsan baa laysula meel dhigay waxaana rajaynayaa inay arrintaasi sidaa ay noogu heergeli doonto biqudratiillaah maanta meel walba wax walba waan iska dhigaynaa waxaynu tallaabsanaynaa xagga inaynu nabadgelyadeenna iyo horumarkeenna aynu maanta ka shaqayno insha allah wax weyn bay u tahay waxa weeyaan haddii khilaafaadku bataan wax weye xasilooni daraa badan baa dhacda marka kulli tole mar kasta oo meesha ay xasilooni ka jirtana waa mar kasta oo ay markaa horumarka iyo wanaagga iyo waxa weeyaan korkac bulshadu ay siyaado marka bulshada wax weyn bay ugu fadhidaa runtii xildhibaane waan heshiinay baa tidhaahdeen laakiin waxaan ku heshiinay bulshada oma idaan soo bandhigay bulshada bal u sheego khilaafkii isku hayay xeerarkii doorashooyinka ma golihiina lagu soo celinaya idi kaga gudbinaya may golihii gurtiiska madaxweynaha ad basheen bal bulshada waxu cadeeyan maye wax weeyaan haddaad maqasho waa la heshiiyey macnaheedu waxa weeyaan adigu waxa hoose ku sii fogaanaysa intaad meel iska dhigto waxa muhiimka ah inaad raacdaabaa fiican maxay tahay waxa muhiimka ah waxa weeyaan waa la heshiiyey marka waxaa lagu heshiinayo qoraal dheer baanu ku qornay waa la soo dhammaystirayaa waa la saxiixayaa waa la shaambadaynayaa kiyo ofishala ayaa laydinla wadaagayaa dee annaguna ma doonayna inaan ka hor dhacno arrintaa laakiin xikmadda aad qaadanaysaa waxa weeyaan inaynu heshiinay arrintiina meel wanaagsan inoo maraysa alxamdulilah